بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانو ونكسن إذن هانتين با خيارتا إيا صاحب بدا هاويدا نغلا صعدو ميل كستي واتشوكتان با وحان إذن الله هاي سودو وادا كونا سودو وادا برنامج كوبان أو آن كغاهد لينو قيلة دانتا مالميه اللا صودا في قوميادا أحمارا دا سياسيين إيا وليبا صحفيين أي آدكا أو كغاهد ليين أرمها ديغان كا صوماليدا kadib markii uu soo baxay khilaafkii ka dhex aloosmay xisbiga BB ee talada dawladda deegaanka Soomaalida haya waxa ka garab bilowday sawaxan qeyladaan iyo waliba dambaalo iyo fariimo dhila xambaarsan oo ay tabinayaan siyaasiyiinta qoomiyadda Axmaarada mucaarad iyo muhaafadba saxafiyiinta qurbajoogta qalin leeyda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada qoomiyadda Axmaarada waxana qeyladaantaasi sal looga dhigay difaaca madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafe Mohamed Umar oo ay sheegeen in ay ku soo duuleen kooxo argagixiso iyo waliba qowleysatay isugu jira oo doonaya in ay karkaarka weydaariyaan ama xukunka kala wareegaan waxayna maalmo ka hor arkaynay in warbaahinta Axmaaradu aad u baahiraysay afgambi la sheegay in uu fashiliyay maamulka deegaanka Soomaalidu oo isla qayb ka mid ah warbaahinta afka xabashada ku hadasha ay beeniyeen iyaga oo soo xiganaya taliyaha guud ee ciidamada xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida haddaba maalmihii la soo dhaafay waxaa sii xoogaystay abaabulka qorshaysan agaasimen ee waliba sida mugga iyo macnaha weyn leh looga shaqeeyay ee la xiriira kala qaybinta isku horkeenka iyo isku garaaca maamulka iyo shacabka deegaanka Soomaalida waxaa soo baxay qorshayaal aad u qoto dheer dhagaro iyo waliba shir qoolo ay qoomiyadda Axmaaradu ku doonayso in maamulka deegaanka Soomaalidu ka fuliyo deegaanka Soomaalida taasi oo ah in la xasuuqo shacabka in maamulku gumaad geysto in cid kasta oo ka aragti duwan birta laga aslo waxaa taa daliil u ah dhammaanba siyaasiyiinta iyo saxafiyiinta iyo warbaahinta deegaanka Axmaaradu waxa ay ka hadlayaan dhibaato deegaanka Soomaalida ka aloosan oo ayna inagu ogeyn waxay sheegayaan in junta ay deegaankii Soomaalida doonayaan in ay mar kale qabsadaan uma garanayo juntaaga hadaba juntaaga heegada iyo TPLF ta iyo argagixisada ay warbaahinta Axmaaradu afka ku hayso waa ayo yaas loo sheegaya horta dhammaan waxa xun ee la sheegayo ee argagixisada iyo jundaagu ay ugu weeyihiin heegaduna ay ugu yar tahay waa shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida iskale cidda loo sheegayo waa maamulka deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafe uu ka yahay madaxweynaha hadaba arrintani ma aha mid sahlan ma aha mid la dhayalsan karo ma aha mid indhaha laga sii dhowri karo ee waa mid khatar badan xambaarsan waa mid haddii aan hadda laga hortegin midheeda mar dhow la arki doono sidaasi daraadeed marka koobaad waxaan leeyahay macalasaf Axmaaro damaca aad leedihiin iyo dantiinaba waan ognahay kamana shaqayn doona deegaanka Soomaalida naba ma dhacayso sababtoo ah waa laga soo gudbay xilligii isla weynida iyo kibirka iyo maxaan ku idhaahdaayto ana sidana ay shaqayn jirtay waa laga soo gudbay waa laga soo gudbay xilligii Mirilix iyo Mingistu iyo kuwii dhiigmiiratada ahaa ay dadka ku amar ku taaglayn jireen waa la soo dhaafay waa laga soo gudbay xilligii isku dayada aan caqliga ku dhisnayn laydinku maaragtayto hoggaansami jiray waa laga soo gudbay oo suuragal ma aha maanta in wixii shalay jiray uu maanta idiin hirgalo
lagama yaabana oo ma soconayso hawada beenta ah iyo hanka aan jirin ee aad iska dhaadhiciseen inuu shaqeeyo hawl lagama qabo lagama yaabana oo marnaba ma dhacayso in khayaaliga iyo iska dhaadhicinta wax aydan ahayn inay idin socoto deegaanka Soomaalida waxa la Soomaali waxana madaxweyne ka ah Mustafe Muhammad Umar Mustafe Muhammad Umar si kasta oo uu idin ku jilacsan yahay waa wiil Soomaaliyeed waa muwaadin Soomaaliyeed kama soo dhicin cirka oo ma aha xidig cirka ka timid oo markii uu dhulka ku soo dhacay aadameen noqday kadibna aan maxaan ku leeyahay cid gaar lahayn waa Mustafe Muhammad Umar dubad ma aha xidig dhul oo dhulka kama soo bixin ee waa Mustafe ina in Muhammad Umar dubad weeyaan waa muwaadin Soomaaliyeed dib iyo dheef waxaan isku qabnaba anagu madaxweyne nooya haddaan xaq xaganeyno iyo haddaan maxaan ku xambaarayno ma aha idinka hawl idin taala isba waxa khalada inaad ka hadashaan arrimaha deegaanka Soomaalida isba ma soconayso in deegaanka Soomaalida arrimihiisa maamul siyaasadeed dhaqan dhaqaale in aad ka hadashaan wax la aqbalayo iyo wax idin soconaya midna ma aha sidaas daraaddeed aan ruuftiina dib u liqa waxaa hubaala inaad tihiin axmaaro cid idinka liidatana aysan jirin cid idinka xunna aysan jirin cid aad cagaha dhulka ugu dhufan kartaan inaanay jirin inta Mustafe uu ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida meeqa madaxweyne ayaa deegaankiina soo martay miyaad aragteen Soomaali ka hadlaya oo le kaasa idin fiicnaa iyo kaasa idin xumaa seed noogu sheegi kartaan annaga cidda noo xun iyo cidda noo fiican hadduu Mustafe Muhammad Umar fiican yahay annaga noo fiican yahay hadduu xun yahayna annaga noo taalaa marnaba idinka idin ma taalo sidaas daraaddeed faraha kala baxa arrimaha deegaanka Soomaalida waxa runtii aan la aqbali karin in Axmaaro ay qorshe u qaadato in qaabka nolol maamulaya ay noo sheegto qaabka madaxweynahanagu wax u maamulayo in ay u sheegto waa dulinimo waa daciifnimo waa xaqiirnimo waa bahdilaatii ugu xumayd wax la qaadan karo ama la qaadanayana haba yaraatee ma aha sidaas daraaddeed madaxweyne Mustafe Muhammad Umar waxa tahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaad xukuntaa waa dadkaagii waa deegaankaagii ha u habrannin oo marnaba madaxa ha u laalaadinin danaha siyaasadeed ee Axmaaro ay leedahay haddii wax gaara uu idinka dhexeeyo oo siyaasad gaaraho aad idinka xulafo ku tihiin ay jiraan waa in hoggaaminta deegaanka Soomaalida iyo siyaasadda lagu maamulayo ay ka madax bannaanaato adiga danahaaga gaarka ah danta guud ee deegaanka Soomaalida ayaa ku saaran oo ay tahay in aad sida ugu macquulsan ee masaalixda Soomaalidu ku jirto aad u maareyso una maamusho haddaad dadkaaga dilayso waa inay adiga kaa timaado ee aan lagu sheegin haddaad dadkaaga barwaaqeynayso waa inay adiga kaa timaado ee aan lagu sheegin dhib iyo dheef dadkaaga waxa aad ku maamulayso waa inay noqotaa mid adiga gaar ku ah waa dulinimo waa ku daciifnimo maalin walba inay dhagahanagu maqlaan madaxweyne Mustafa Usayel madaxweyne Mustafa noqo Mingistu maya ma noqon kartid Mingista ilaahayna kama dhigin Mustafe Muhammad Umar baa tahay Mustafe hadday Axmaaro damacday inaad noqoto Mingistu hadday Axmaaro damacday inaad noqoto Xaylu hadday damacday inaad noqoto Minilikh hadday damacday inaad noqoto magacyada bahal ku wiilaha ma noqonaysid waxaad noqonaysaa Mustafe Muhammad Umar haddaad cid noqonayso Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baad noqonaysaa haddaad cid noqonayso Maxamed Siyaad Barraad noqonaysaa haddaad cid noqonayso Cabdullaahi Ciisaad noqonaysaa haddaad cid noqonayso Aadan Cabdilla Cismaan Cabdirashiid Cali Sharmaarke Maxamed Ibraahim Cigaal iyo kuwii magaca iyo Soomaalinimada macnaha kulahabaad ka mid noqonaysaa ee ma noqonaysid maxaan ku idhaahdaa Aytu Mingistu Minilikh iyo wax la mida midnaba sidaas daraaddeed waa inaad ogaato cidda aad xukunto waxa ay tahay iyo kuwa ay tahay waa inaad mar walba ku qanacsanaato bulshadaada in ay yihiin kuwa aad macnaha iyo magaca ku leedahay waa inaad mar walba ogaato in Axmaaro aysa adiga gaar ku jeclayn Soomaalida la necbayn balse dana lagaa leeyahay mudane madaxweyne noqo madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo dadkiisa iyo deegaankiisa ku maamula sida ugu haboon ee ugu macquulsan.
waxaan dhihi lahaa on mar kale jeclahay inaan dhaho axmaaro arrimaha deegaanka soomaalida faraha kala baxa lagama yaabana riyada beenta ah iyo khayaaligu inuu idiin hirgalo deegaanka soomaalida soomaali baa leh iyadana maamulan lagamana yaabana waxa aad doonaysaan inay ka hirgalaan maalmo waa laydin maaragtay kool koolin karaa waxyaabo waad ka heli kartaan laakiin maba soconayso ha ka yaabina sidaas daraadeed shacabka soomaaliyeed waa inay ku baraarugaan oo ay ogaadaan khatarta dul hoganaysa iyo ujeedada guracan ee mar walba bahdilaada xaqiraada dulleynta iyo liidida ku dhisan ee ay axmaaro la taagan tahay saxaafadda maxaa loo waayay siyaasiyiin aqoonyahan indheergarad arday iyo macallimiin difaaca danaha soomaalinimada u taagan deegaanka soomaalida mar walba inay ka difaacaan adyadda iyo edabdarrada kaga imaanaysa deegaamada kale maxaa kallifay in axmaaro ay ka hadli weydo deegaanka canfarta oo ay dhahdo canfar sidaa haysu maamusho oo annagana la yidhaahdo sidaa haysu maamula maxaa kallifay in axmaaro tidhaahdo madaxweyne mustafe uu noqo mingistu maxaa kallifay oo loo dhihi waayey kan canfarta maxaa binishaangul gumus oo aynu ognahay waxay isla mareen axmaaro gaar ahaan qowmiyadda yar ee gumuska maxay axmaaro u faragelin la'dahay oo ay uga hadli la'dahay arrimaha maamulkooda iyo masiirkoodii iyo mustaqbalkooda iyo qaabka ay tahay inay u dhaqmaan ama u noolaadaan maxay uga hadli la'dahay oo keenna uga hadlayaan maxay uga hadli la'dahay axmaaro deegaanka oromada qaabka ay dadkiisu u noolaanayaan una naaloonayaan danahoodana ay uga fakarayaan maxaa nagu gaara maxaa kaga daadsan deegaanka soomaalida maxaa ka dhex yaalla jigjiga iyo dhagax buur iyo goday iyo maxaan ku idhaahdaayto diridhabe axmaaro maxaa ka yaalla innagu miyaynaa bani aadan ahayn miyaynaa xaq u lahayn danaheenna inaan difaacanno dowladnimadeenna inaan ilaashanno inta yarta ah een haysanno see maalin walba laynoogu gardaroodaa oo aynu u qaadannaa dulmi iyo tacaddi iyo gaboodafallo ka dhan ah dhaqankeenna dhalashadeenna dhiiggeenna siyaasaddeenna iyo hoggaaminteenna madaxweyne mustafe maxamed cumar annaguna xukumaa annagu macno nagu leeyahay annagu miisaan nagu leeyahay waa in annaga dhexdeenna waxa ah iyo waxa bannaanka ka imaanaya aan kala saarro marka aan dhaliilayno madaxweyne mustafe ma nabcin ma aha inaan nacabnahay ma aha inaan diidannahay inuu na xukumo laakiin inuu istoosiyaan rabnaa dhaliil wax duminaysa horena ugama hadlin haddana kama hadlayo markaan dhaliilayo madaxweyne istoosi dadkaaga ku maaragtaayto noqo madaxweyne intaa unbaa ugu badan abaaraha kac soo dhex orod ka dhex muuqo ka sidan yeel intaasi waa dhaliisha uu u baahan yahay waxaanu nahay kuwii dhaliishiisa soo gudbin lahaa intay kuwo kale sheegi lahaayeen see axmaaro ammaani karaa madaxweyne mustafe hadday cidi ammaanaysa maan anigu ammaano hadday cidi bogaadinaysa maan anigu bogaadiyo maanaa la ii sheegayaa madaxweynahaygu wuxuu yahay iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo danaha guracan ee meesha yaalla waan dareemaynaa ilaahay cilmina waa na siiyey caqlina waa na siiyey laakiin waa ka xumahay anigu afkooda ma aqaano markay hadlayaan waa fahmaa laakiin si kale uma aqaano waxaan marka leeyahay brofesorada gaar ahaan madaxweynaha jaamacadda jigjiga mudane bashiir anoo ixtiraamaya afkoodana aad baa u taqaanaa af carabiba waa ku difaacaysay maxaan ku idhaahdaayto danaha etoobiya gaar ahaan meeshii biyoxidheenkii bal af xabashi ku difaac danaha dadka soomaaliyeed iyo dowladda deegaanka soomaalida oo ku difaac oo axmaaro u sheeg in aadan adigu weligaa ka hadlin qaabka deegaanka axmaaradu uu isu maamulayo iyo cidda madaxweyne ka noqonaysa iyo mucaaradka suu ula dhaqmayo inaadan weligaa ka hadlin min fadlak u sheeg oo xasuusi mar dambe inayna ka hadlin deegaankanaga mar dambe inaanay ka hadlin arrimaha deegaankeena madaxweyne mustafe mucaaradka hadduu laynayo iyo hadduu saliid u marinayo isagay u taallaa oo wax isaga mas-uuliyaddiisa sababtoo ah maanta awoodda isaga gacanta ku haya si kastee oo loo keenay marnaba ma aqbalayno in la xaqiro ama la bahdilo ama hoos loo dhigo sababtoo ah annaga oo dhan ayuuna xukumaa madaxweyne noo yahay
annagu cunayna oo xaqxaqaneyna hadana gacanshi sheeye marnaba inay ku xadgudubtay oo gurintaas meel ay tabareen dhigtay waan ka dagaalamayna waan difaacanayna sharafta madaxweyne Mustafe waa sharafta deegaanka Soomaalida marka waa in aan kala saaraa waxa inaga dhexdeena ah ee inaga dhexeeya inaga kursiga inaga dhexeeya dhalashada inaga dhaxeysa dheefta inaga dhaxeysa dibka inaga dhexeeya maanta in maxan ku galbeedka city cundufu iyo cadeeytu wiilka jooga haday qodxu muddo waa la xanuunsanaya mambasa ila iyo meesha la yiraahdo in cidifka jabuuti Soomaaliga jooga ayaa Mustafe dhaleelaya oo Mustafe bogaadinaya sababtoo ah waxa uu ka mid yahay madaxda Soomaaliyeed ee ay tahay inay Soomaalidu la xisaabtamaan bogaadin iyo dhaleelba marka marnaba ma aha in gardarrada iyo dulmiga aan qaadano waxaan mar kale ugu baaqayaa dhammaan aqoonyahanka iyo indheergaradka iyo dadka Soomaaliyeed ee dadka fahmaya iyo ardayda iskuulada dhigata ee fartooda taqaana warkaca oo difaaca dawladnimadiina iyo madaxweynihiina iyo deegaankiina in maanta mid aad luqadda uu ku hadlayo garanaysan ujeeddada uu leeyahay aad fahmaysaan uu dhaho Mustafe Mingistan noqo say idinku cuntantay inaad ka aamustaan waxaan jeclahay inaan sii dheereynaynin inaan ka hadlo maamaxay danta Axmaaro leedahay Axmaaro waxay leedahay dano isdaba yaalla mustaqbalka dhow mustaqbalka fog iyo kolba wixii ay ku darsan karaan mustaqbalka dhow waxaynu ognahay danta Axmaaro ay leedahay waxaa kow ka ah Axmaaradii laga barakiciyey deegaamada canfarta tigreega binishaanguul gumuska oromada iyo dhammaan dalalka kale ee Itoobiya la yidhaahdo Axmaaradii deganeed la barakiciyey deegaanka Soomaalida ayaa la keenay inta hadhayna loo soo wadaa sidaasi daraaddeed waxa ay leeyihiin laba ujeeddo oo ah inay damaanad qaad buuxa u helaan si damaanad qaad buuxa ay ugu helaan danahoodaasna waxay ka dhigayaan madaxweyne Mustafe mid duulaan lagu yahay oo khaakh bay u shidayaan waxay tusayaan bahallo iyo balaayo aan jirin ayay tusinayaan hadaba maxay tahay labada ujeeddo ee mustaqbalka dhow ah labada ujeeddo ee mustaqbalka dhow ay leeyihiin dadka Axmaarada ah ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida kuwa horey u joogay iyo kuwa la keenayba inay helaan damaanad qaad amni iyo ilaalo buuxda oo aan marnaba hirig gelin amnigoodu aanan noqdaan kuwa dawladda deegaanka Soomaalidu ay damaanad qaado amnigooda talabaad waxa weeye inay helaan dadkaasi damaanad qaad shaqo oo ay shaqo helaan markii labada la helo waxa ku xiga danaha mustaqbalka dhexe oo ah in ay deegaanka Soomaalida ku samaystaan ganacsiyo badan iyo dhul iyo guryo kadibna ay xaq u yeeshaan siyaasadda inay qayb ka noqdaan oo ay iska soo sharaxaan sababtoo ah waa deegaan uu kula degan yahay wax walba dhaqa shaqadii dawladdu hayaa tii siyaasaddana inuu helo marka uu taa helo siyaasadda waxa ku xigta inuu mustaqbalkii fogaa u dhaadhaco oo ah lahaanshaha deegaanka Soomaalida oo khayraadkii uu la wareego oo dawladnimadii uu la wareego dadkii Soomaaliyeed ee deegaanka lahaana ay noqdaan dad calibeysteenkii Mareykanka iyo Kanada deganaa oo kale inta loo jeedo waa intaas haddaad marka fahmi weydaan oo aad garan weydaan oo aad ka hortegi weydaan inta goore goor tahay ma goor talafara ka baxday ayaad qaylii doontaan maanta maciidan iyo jabhad hubaysan baa jira deegaankeena waa inaad ku difaacdaan codkiina waa inaad ku difaacdaan gacantiina waa inaad ku difaacdaan qalinkiina dhammaan dhalinyarada deegaanka Soomaalida ee afkaas taqaana xabashida mid live soo gala daqiiqad soo duuba iyo mid barnaamij dheer ka soo duuba iyo mid wax qora waa inay noqdaan waa in cod dheer loogu sheego inay ka baxaan arrimaha deegaanka Soomaalida Axmaaro oo marnaba la aqbalin waa in loo istaago difaaca danaha deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafe waxaan leenahay annaga ayaa wax nagu tahay difaacaaga annagaa cid kale ma leh yaan rakaato lagugu qabsanin oo lagugu rakaataynin waxaan kaa difaacaynaa Soomaali maya Soomaali waa kuwaad xukunto saad ugu taliso unbayna noqonayaan inta aad joogto talada ee Alla ugu talagalay waxaan ku leenahay madaxweyne kor isu qaad
دفاع شرفت هذا دفاع ديجان كذا دفاع دولة نمذ هذا دفاع دناها أمضى الصوماليات النجا أيك وقرب تاجن مركم دليل إنه أنا كنت سين إنه معها حمان هبين حمان كومان نصيحن هل دقيقة أنا حمان هذا أيوه يلا هذا كمان نفكرين كمان أنا نصيحن كمان أنا توسين أنت ما أن كام قلنا هاي إنك شيء إنه إله إنه حلك قوة أسطرة قوة قليو يوم قوة دعينا كرسي وامرتو مالن بمد بتشوجا وقو وامرت هذه مالك إلهي قرينا واتكتجيسا مالك إلهي قرينا واتمد لكن يعني لو جد اللي سنن وانكو دفاعينا ملقو مد دفاعي من دنتي سوتا يوسن كوجورين أصاب حدنا هدي جانك دفاع ضد كاجا يبشر هذا مر والبا كهذا الدجنين كما دم بيسا سي وقات طلابه جسني ما كوچرتو واحمر هذا اللي تاجن إذا عذها مصطفى دفاعينا بهدل كدرني مشرئه كم الدفاع يعني وكدلينا يعني كده قالا تمام شعبك سومريات مركله وحن لا هي هبينك هيدين وحن هذا ملك استويت شو تاني قول بني دين رجينا يا قارهن كود ديجان كسومريدنا وحن لا هي أقويهن سياسي أرضي أنت وحبرتي واستاجة دناها ديجان كين وكد دفاع دول مجا إذا درهذا شو تدا إلا يدين كهيو إلا يدين كحقيريو إلا يدين كبهدليو إلا يدين كجاي ديجايو دور شو أنا حب ولا هين أنا اسمع مشو مدحوينه هو ده أنا لو شيء جي يقابك وح أمة مليو إلا ليه هاي مصطفى ومن جستن نقا ساكن نقا يا مصطفى ولقي من جستن من نقايو ولقي من نقايو من جستن أدون مد نقايو سيد محمد نقا لا ينهي أنا مدهنا مدحوينه نقا سيد محمد عبد الله حسن خيارته يا صاحب هذا هو ده نجلس عضو ملك استوى تشوكتامبا أنت أصلا كسر أفكار يا برنامج كاسي أنك جهل ليه قيل دانتا إيو دواقا قردارو قوم يدا أحمارادا إتاني يسارك مغلدن بي في أمان الله.